meesha la yidhaha burcagoobo ayaan in yar ku yar noqonayaa. Waxay ahayd horta bishii afraad ee aid bahay waya xilligii labadii dowladood heshiiyeen heshiiskiibuu ahaa waayahay. Markaa heshiiskii markii lasoo kala saxeixday iyadoo aan weli wax tallaabaa la qaadin ayaa talii qaybta lixiyolaatanaad iyo aad mudee dowladdu waxaisla kaashadeen. Nimankii maantay degayin oo rasaastiina laga daayey laga goostay ayaana bilaa moraal ay yihiin aan soo qabqabanno maanta maalin ka jilcsayhin maalinay ka jilcsayhin ma jirto waya way ka wada qayb gashay qaybta lixiyolaatanaad dhammaantee waya ilaa morgan baa joogay waya labida labi sagaal usoo aa waya xagga gaaska taxaadna way wada joogeen waya oreeshu kuna mu ahayn burca goobo une cabdi yuusuf iyo burca goobaha ha labadaa qaybood marka etoobiyaabay gudaha usoo galeen etoobiya gudaha usoo galeen markaa labadaasiba way ka sokeeyaan qaaxo waar labaduba run ahaantiina waxaad mooday inay gudban yihiin galbeed iyo bari oo kale saas gudbay oo qolana waabacday kasoo hooseysa sifa burca goobada waa tan dhow gudud kasoo hooseysa markaa obereeshkaas wuxuu ahaa waxay soo diyaarsadeen katiinado xadhko kamarado ayuu nooc cabdi yuusuf markaa ururkii guutada sayid cumar baa taallay obsi baa haystay haa ayaa haystay halkanna urutawakala iyo urur yaroo dhiboy markaa aan dhammayn ayaa wada deganaa. Dabeed nimankaasi waxay ahaayeen maanta nimanka jilcsayni aynu cagta soo marino waxaanu noqday dagaalkii ay ugu jabista badnaayeen oo soomaalidu waxay ku mahmahdaa sirmaqabe allahu sahana lamana ogeyn oo digniinna lagama sii helin oo taarkii iyo wixii la qaban jiray iyo farsamadii way bedeleen. Markaa burca goobo markii ay soo weerareen waa la kala maqnaa adigu sidaa yuusuf sheegay gariirkii ayaa la maqlay waqtiguna bishii afraad ayuu ahaa. annaga markaa toban gaadhi oo technikaa ayaa noo joogay meesha la yidhaha cadaada. Waxaa kaloo lagu hawlanaa tashigii snm oo dee kale hadii labadii dowladood heshiiyeenayaa snm taliskeedu ayuu ku mashquulsanaa waya marka cadaada fadhiday cadaada technikada markaa fadhiday ciidamada way jiidahoodii bay weli yaaleen waya. Markaa nimankaas waxay ahaayeen maanta ayaynu ayaynu ku xoog roonay nimankaas soo qabqabanno. Kamaradihii waxay la mareen meesha la yidhaaho cabdi yuusuf ayay la mareen xagganna xadhka iyo katiinado labada qayboodba katiinadu way jireen. Deed subaxii markuu dagaalku bilowday maal lama maqlay ninka cabdi yuusuf laysma maqlaynba bal meeshana aad uma kala fulo waa qisada aad aanu la yaabo maogta. Dabadeed technikada ayaa naga soo horgurmatay anagu raab anaa kasoo gurmanay meesha cidda ugu soo horgurmatayna waxay ahayd meesha la yidhaha dhoobo guduud oo rag waaweyn oo isyaanaah oo doolaaloo markaa dhaawac kasoo bogsaday iyo ay ka mid yihiin ayaa joogay rag fara badan baa joogay. Markaa weyse oo dee taliska iyagiiba ahayd rugtayadii dhaawaca ay ahayd meeshii maxastoo dhamay noo taalloo dee ciidan badan hadiyo jeer iska joogo ayay ahayd. Marka adigu dagaalka bisha afraad bay ahayd wuxuunbaa yar saxayay ujeedka ay kusoo duuleen inuu ahaa kaa heshiiska iyo aynu ka faa'iidaysano gaadiidka halkaa waxaa lagaga soo qabsaday laba beebe iyo kamaradihii ay wax ku duubayeen ha cabdi yuusuf obsi ba ahayn jiray kamaradihii xaggana waxaanu kaga qabsanay hal suu iyo hal beebe iyo laba gaadhiyoo siisowa oo midna uu lahaa cawil soo majeesta midna shafoo lahaa oo gaadiidkii markii dambe labadiiba aanu burca kusoo galnay ayay ahaayeen dee aanu gudaaba kusoo galnay. Markaa intaan hubo dhaawac malaa afar nin buu ahaa labana dhimashada horta caliguri iyo inan kaa kale kaa sixtaankiisa intaa dagaalkii ay ugu badnaayeen ay ku jabeen oo ilaa burca goobo iyo ilaa gocon dhaale waa leeriyan ay kuwii halkaa u baxay kuwii halkaa u baxay dabagoryaalana ilaa dabagoryaale ilaa burca goobo inta ka dhexaysa
kolba meel baa lagaga soo wareegayay. Reer miyigu dhowr biloodoo dambe qoryaha ka urursanaya meesha. Marka way ku jabeen dagaalkuna noocaas ahaa kaa halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan u gudbayaa kaa meesha la yiraahdo Qoryo Xun. Waye. Qoryo Xun dhowr goor baa la weeraray. Waa kala laba Qoryo Xun. Waa. Mid wuxuu ahaa ragda baydhabo 283 ahaa kaasi ugu horreeyo waa Qoryo Xunta sare. Waye. Kana wuxuu ahaa Qoryo Xunta hoose. Oo ilaa lix jeer meelaha waa la arbishay maalinta laakiin waxaa lagu talagalay weerar weyn in dhalaxda la soo qaado. Hoggaankii ciidankana meeshuu marayay Maxamed Kaahin iyo Tayib Guray iyo Cabdisamed iyo Cali Hayaan intuba way marayaan. Axmed Mire oo taliyaha gabariga ana wuu marayay markaa. Dhowr meelood aan kasoo kala guuray waxaan isugu tagnay meesha la yidhaahdo Balisciid. Barkulanku halkaasu ahaa. Halkaasaa habeenkiina loogu qudbadeeyey jidgoynihii kii Bisaqa iyo Qoryo Xun dhexdooda, kuwii Bisaqa iyo Qoryo Xun dhexdooda, Duruqsi dhexdooda, kuwii xagga Arbushkii lagu maxaan ku dhaha Khaatumo, jidgooyadii Jeenyalaaya xaggiisa, halkaasaa lagu kala qaybiyey. Marka anagu waxaanu ahayn weerarkii ciidankii weerarka loogu talagalay. Marka aanu soo dhaqaaqaynay ay qolada taliska guud qudbadaysay Axmed baa Axmed Mire. Maxamed Nuux baa qudbadeeyey. Aad baan u xasuustaa meeshaynu ku socono waa Qoryo Xun waa kaa. Waxaan kula dardaarmayaa maxaabiista la qabto yaan la laynin. Marka ciidanku ciidan aad u badan baanu ahayn waa soo dhaqaaqnay. Ururka urur Sheekh Bashiir loodhan jiro ka tirsanaa Tawakal oo ninkii Yuusuf Kolos loodhan jiray uu taliyo ka ahaa. Waxaa lagu yidhi Maayaro marka ayaad maraysaa waddadii toosa maad maraysaa Qoryo Xunta saraad maraysaa toos baad halkaa uga wajahaysaa. Annaguna waxaanu soo maraynaa Maayare Tuxaaj Saalax. Yuusuf markaa wuu naga hor socday. Nimankiina way naga digniin heleen oo hortayo ayay digniin heleen oo macallaba Taangi bay la soo baxeen. Halka xoday galahe labada Qoryo Xun u dhexaysa bartaasay soo galeen. Dabadeed waanu soo soconnay halkan Maayare iyo u dhexaysa Xaaj Saalax. Markaanu maraynaa baan roob soo galay. Tiinna gaadiidkii ayaa naga galay. Laba beebeeba markaa meesha marayay ayaa gaadiidkii ka guray. Dee gaadiid cammuudaa ka badanna waanay markaa. Dabadeed kolos intii buu socdayba. Xuduudka markaanu sidaa aan u soo gaadhnay ayaabay ka bilaabantay labadii Qoryo Xun dhexdoodii. Waabay saleen ma golo isagoo rarama baafka uga gala. Qori biitayna baa gaadhi u saaraa way la degeen. Halkii baa la ysku mutay. Intii aanu Xaaj Saalax ka tallaabayna xuduudka ayaa ururka iyaga lala kacayba. Gebigiisiiba oo dee guutadii dhammaydba difaacan horey soo gashay. Dabadeed qori biitay ka ahayo dhulka yaalla waa laga qabsaday inankii ridaahana uu ku dhaawacmo. Meel gooniyaba u cararay isagoo dhaawaca. Adigu ciidanka sidiiba ku baxay. Xaaj Saalax markaan u yar soconay baa la yidhi ka dega baabuurta. Markaa arrin aad noola adkaatay. Dee in xoog lagu socdo dabeedna gaadiidku uu magaaladaba toos ugu galo ayay ahayd. Laakiin ka dega baa la yidhi adigu qorshe jirayba. Ciidanka ugu fara badnaa saf ballaadhan. Dee ila halkay ila ka aragta in ka fog. Ayuu ciidankii kala baxay. Tignikadiina wayna dabagashay. Nimankii markaa waxay noqdeen dee niman ciidankii hore weerarka ahaa jabiyey. Qoryo Xun in dooray noo jirtaa meel lagu gaadhi karaba maaha. Intaas markay dhacday baa Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Cali. Oon markii hore aanan u malaynayay inaanu nalaba socon oo gaadhi watu baana soo galay. Dabadeedna koonaha galbeed buu kaga soo bilaabay ciidanka. Jilibdhig anagu koonaa bari oo kale Axmed Mirena meel wuxuu ka soo qaaday. Koonaa bari baan markaa ugu xignaa wuu halkaas ay noogu yimaadeen Jilibdhigo ciidanka sidaas ugu fadhiista. Dabadeed toban nin aan koonaa ugu xignay dabadeed soo fuula gaadhiga ciidankii halkii baan kaga tagnay. Dabadeedna bari baan u kacnay. Waxaanu aragnay halkii la iska helay
iyana ciidankayga dib loo eryaday dabadeedna halkii qoriga labadii xabadoodii u horreeyey uu yaallo qasharkoodii iyo waxoodii halkii baanu aragnay iyo tawaangidii oo meesha ku meeraysto markaa dib uga baxeeno xaggii xerada ayay dib ugu laabteen markaanu in yar meeshii kasoo dhaqaaqnaanu dib usoo noqonay ayaa intii aanu meeshan anagu wareegeysanayna baabay soo baxeen nimankii oo ciidankayga ha oo kala barbaxay oo dan laabtay oo dib u laabtay ba markaa qoladii taliska ahayd iyo ciidan madan iyo dib u noqdeen ha ayaabay ku soo baxeen haye adigu calay kulli xaal ninkii dhaawac ahaa waanu helay inankii dhaawac ahaa waanu qaadnay ciidankii markaanu sidaas ula taagnay oo gaadiid badan ila sii rarayn sii socdo ayaabay nagu bilaabeen adugu aada baan isu dilay dabeedna qolo kala bari oo kale naga horgoysay dib baan u kacnay kuwii baan intaanan halkaa xuduudka ee labada goreyaxun iyo xasaalax u dhexaysa ayuu dagaalkii u weynaa ka bilaabmay dabeedna gaadhi 113 ahoo uu saaro qori shilkii ayay halkaa ku manjaray ciidanka badidiisna dee wuu haa waxaan xasuustay axmed mire gaadhigii isaga taago maasuu yidhi bartaha noloogu yimaada aniga gaadhiga ciidankii markaa halkii baan difaac ka galay nimankii adugu calaya ku dhexaa ilaa magaalada dusheedii ha ayaan dib u erino way jabay way markaa meel hartana maha ciidankii baxayna ha markuu rasaastii maqlay ayuu dib isu soo wada rogay way dabeedna meelaanu kala qabsanaba ha waan weyna adugu xeradii baanu dib ugu xarayna way markaa halkaasuu gaadhigiina aan bajarsanay niyo u malayn maayo inaa cid nagaga dhimatay dhaawac kalena ma garanayo inankaa dhicir baa la odhan jiray mujaahid dhicir burcuu joogi jiro markii ugu dambeysay calooshana qaybi soo dhacday sidaasa isagana dhaawacii ayaa dhuubo guduud lagu geeyey markaa awooddayada habeenkii aada baan isu cajabinay haddana siday nooga kala biiqbiiqday iyo dardaarankii ayaan aada iyo aada u xasuustaa moogta wareeshinkaasi sidaa ayuu kusoo afgo-ay wax kaloo dhibaato badanina namay gaadhina dee xeradii iyo iimka iyagii uunbaanaan in qoladii judgooyada u baxday ee bisqad iyo goryaxun dhexdooda gashay hal gaadhay heleen miinadii baa cabdilaahi daqara watay gaadhi baa miinadii kala kacday kuwii faqishtahaa baan filayaa ha beena wuu ka cararo way dhaawaceen gaadhi bahalkii loodhan jiray bahalkii la odhan jiray adugu gaadhi weyn baa horta miina la kacdo bahalkii la odhan jiray ifah kaa miina la kacday beebeegaana way cawareen oreeshinkaas sidaasuu kusoo dhammaaday si fiican aha inahaasaan dee kolley wax badan oo dee laga yaaba inaan dhaafay way jiraan inahaasaan imika xasuustaa si fiican oo had iyo jeer marka la iscajabiyo ha wax badan baa xumaan jiray weeny yaa weeny wax badan ayaa xumaan jiray weeny markaa oreeshinkaas sidii loogu talagalay umuu dhicin inkastoo dee aan guuraysanay oo cadowgii markii dambe aanu ka adkaanay haddana iimkayagu dee inaan xerada goryaxun ka saaro fursadda ciidanka iyo waxaa deganba ayay ahayd meel aada u miino badanna way ahayd markaa sidaasu kusoo dhammaaday kaasina